كحنو بدا عس 24 تي في hay'adaha amniga Soomaaliya ayaa sheegay inay abaalmarin lacageed ku bixinayaan cid soo sheegta macluumaadka shakhsiyaadka tirsan kooxda Al-Shabaab way maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday xukuno dilaya shakhsiyaadkan oo la faafiyay sawiradooda iyo magacyadooda ayaa ku eedeysan inay ka dambeeyeen dilal qorsheysan iyo qaraaxyo ay ka geysteen Muqdisho iyo meelo kale hay'adda amniga ayaa dhawaan sii deysay macluumaad ku saabsan shakhsiyaadkan iyagoo ku soo bandhigay barnaamijka Gungaar oo lagu wareysanayay shakhsiyaad ka tirsan Al-Shabaab kuwaas oo xog badan ka bixiyay falal ay geysteen hay'adaha amniga ma sheegin inta ay leegtahay abaalmarinta dhaqaale ee la siinayo cid soo gudbisa xogta ragan iyo halka xogtaas lala wadaagayo waa Maxamed Andar telefishinka caalamiga ee badda AS24 kada diyaaradaha ee Air Djibouti waxay ku diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madarka caalamiga ah ee Djibouti soo dhawayn diiran iyo si gaar ah lagu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso waxa kale oo ku diyaara gaari kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso wixii faahfaahin ah ee inta dheer kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka shaashada kaaga muuqda Air Djibouti Sugar Air Djibouti Sugar